إلهي سبحانه وتعالى علم ذا الله كعب المريو ميسانك وذا حسنات كنا الله وصارو إنك أنا كوي دقيستاء ويلي كو عمل فلا كلمة دوانا قيد الرعاء الله سبحانه وتعالى حين نقدقو كلمة دي إن عن فعضي أن حجو إن أقول نقوم قيامة الله حين نقدقو سبحانه وتعالى تانا سؤال ويسك كوبين يهين إن شاء الله تعالى وأيدين دعائنا ما أكوبتين سؤاله صغار بطوضا مركور إن شاء الله تعالى ولماذا حنكور يتنا يا انتان سؤالها كوبان قلين زي كم إذا جماعة إيو حاسكي صو حنوصان باوحي ربان دعو إن لو دعو إيو قبل مسلمة دا أو يا قبلها مسلمات كم إذا يا يدنا حنوصان ولحبنها اللي تجيبينها يا iyadan ducay u baahan tahay gabar kale waxay leedahay waa isku buuqsanahay aad baan ugu farxay culimada kulankeeda marka insha Allah ta'ala cabsii iyo walwal baa igu jira mana garanayo wax yahaya marka iyadan ducay u baahan tahay dhamaan inta xanuunsan iyo inta murad kale iyo inta dibanba in Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu dibta uu ka faydo ka kor qaado insha Allah ta'ala culimadu inay u duceeyaan idinkana aamiin aad u tilahdaan baan rabaa marka insha Allah ta'ala kabir wali bishkuto khatam بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله والصلاه والسلام بالله وحكبرنا سبحانه وتعالى باسماء الحسنى وصفاته العلى ilaahay mujil sanu karamayn lo dum dafo iman kan ugu soo murisa akhriya dum on siyo jannada iyo ruuyada alle irdanka soo wayn yihiin dadka walaalaha oo dhiban oo ducada codsadana ilaahay subhanahu wa ta'ala farajha u furo kabarayna allah ilu faraj u furo dibka uu ka qaado caafimaad iyo wanaag iyo wax jecel iyo khayr ilaahay inuu siiyo dibka hayra ajr ilaahi oo ka siiyo subhaana ta'aala kana caafiyoon ilaahi oo bariyeena allahu aqbalo sallallahu ala muhammadin sallallahu alayhi wasallam sa'ilkani wuxuu leeyahay ya'juuj iyo ma'juuj waxa la sheegay in la cadaabayo quraankana waxa ku cad umadina ilaahi subhanahu wa ta'ala cadaabayn ilaa uu rasuul u soo diro oo xujada lagu oogo marka maxay tahay sababtu بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله لبار يموت سنة النبي هو الشيخ صلى الله عليه وسلم جوج وماجوج وأهل النار وحال بعض الشيختي إني آدميهين نبدأ نحوش يا مركي آدم لغير هذا آخره أخرج بعث النار من ذريتك المعبد قيبت النار تصوصر كون كيبا صغار بقول صغار يا صغاشم بصوصر يا أمرك المها يري عروبي صحابة مركي هذا النحان مركا مركا هذا النحان هو النبي ويري هذا هو وهو هذا هو النحينة بسكوا هيا وحيري متكنا وايدينكا انت كلا يكون يا سغال بقول يا سغال سغال بقول يا سغال يا سغال شكون جوج وما جوج وي ما كانت ذرية آدم بعث النار من ذريتك عرت آدم من يهين انت وعدة النار تلو قرينا وعدة صح الله يوايري وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا لكن سائل كان يقول قرن ما يمروا ككاني جوج وما جوج نبي الله ما درين
intaan garanayaa maanan arag wax nusuusoo nafiyinaysa in nabi loo diray. Akhiri zamaankana dee ummadaha oo dhan baaba xataa laa ilaaha ila allah daa laga wada tegi doonaa qiyaamada markay soo dhawaato. Mar walba xujo waa ku ogan tahay imaa ilaahay nabina u diray risaalo gaadhay iyo aakhare in la imtixaano, labadaba way noqon kartaa. Dadkaan risaalaadku gaarin aakhiraa la imtixaani doona. Nabi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam qoladii carab ee loo soo diray la yidhi litundira qowma maa undira aabaahum, abayogadaan loo digin baaba qaybo ka mida nasku sheegay inay ahlu naar yihiin. Marka naarta dadna risaalaadkay beeniyeen adduunyaday ku galaan, dadkaan risaalo gaarinna aakhiraa la imtixaanaa. Oo dad badan baa dacwoon doona. Waa xadiidkii Al-Aswad ibn Sariic iyo saxaabo dhowre laga wariyey aayadan fasirkeeda fi tafsiir ibn Kathiir iyana culimo badan ku keeneen wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcaha rasuulan. Dad baa ku dacwoon doona waayeel baanaa nabiga markuu yimid caqligaygiina ma joogin. Kuwaa ku dacwoon doona anugu waan waalla, caruurtaa koobada iyo kabaha iga daba tuuraysay, caqligan wax ku gartaba ma lahayn. Kuwaa dhihi doona waxba ima soo gaadhin, imtixaan baa aakhare laga qaadi doonaa. Wax kulul iyo wax qabow say u muuqdaan laakiin aan ahayn, ka qabowna uu kulul yahay ka kululna uu qabow yahay baa lagu imtixaani doonaa. Waxaa la weydiin doonaa haddaan rasuul soo diray ma yeeli lahayd, haa ma qaadan lahayd amarkiisa, haa anaa hadda toos kuu amriye amarkayga yeel, meeshay dabka ahayd baa lalehay isku tuur. Kii isku tuurana jannay u noqonaa waa kii rasuulka ateeci lahaa, midna wuu wareegaysan. Wuxuu dhihi cadaab baan ka baqayay, waramaateeci soomaadan dhihin haa gal uu soo jeerayn marka maye anigoo kula hadlayaabaad saa tahay nabi haddaa kuu soo diray waad kasii daraan lahayde naartaa loo jiidi doonaa. Marka laynama dhihin xujo laguma ogin cadna anigu ma arag culimmadaa sheegi doonta ma xasuusto. Aakhare xujo lagu ogi maayo kuwa la imtixaanayo iyo kamid noqon maayaanna laynama dhihin. Waxaana layna siiyey cidaan xujo lagu ogin aakhare lama cadaabo, iyagoon xujo lagu ogin marka waa hubaan la cadaabi maayo. Imaam bii in loo soo diray oo si kaloo ilaahay garanaya lagu gaarsiiyey ay diideen, wayma aakhare intii la imtixaanay inay ku daadan doonaan way diidi doonaan labadaa miday noqotaba kolaba xujaan lama cadaabi doono billahi tawfiiq. Sheekh Udib u jeedaaya sida forex jenji iyo cash 24 iyo kuwo kale ma jiraa ama ma la heli karaa lajno culimo ah oo fatwo jamaaciya ka soo saarta arrimaha cusub ee soo darinaya? بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فتاوي جماعية ويشرانو عالم الإسلامي هياد الفتوى باشرة مجامع باشرة مسايشة عصوبة معاصر كفتوى وحيالا هدا إنه ينقو عصوبنا انتو ضبطا عالم الإسلامي ويصومر يعني علماء فتاوي بيكليه een inta badan culimada Soomaalidu ama si wada jirana marmar bay wax u soo baxaan, marmarna si gooni gooni ay culimadu uga hadlaan waxyaalaha cusub ee masaa'isha dhaqaalaha ku saabsan ama ummada wixii haysta. Marka mushkiladu marka ma aha fatwa la'aan, ma aha masalo, mushkiladu cadayn la'aan ma aha, laakiin mushkiladu wax weeye inagii oo lacag inoo muuqata layna kari lahay. marba hadii hunguri yimaad oo lagu yidhaahdo meeshaasi waxoogaa baad ka helaysaa wadaad kasta hadduu wax akhriyo layna kari maayo, fatawi kastoo jamaacii hadday soo baxdana layna kari maayo, ilaa aan ku jabno oo xoolaheen in la dhaco oo allow maxaa ii geeyey ay ka dhacdo laynama karaayo.
arintaas oo marqaati kama tihiin ya bal in badan oo dadka ka mid ah waxay leeyihiin warwadaadada fatwadoodu intayna soo bixin baan ka sii faa'iideysanayay aan ka farq qabsado wadaadadu tiira hadlin marka mushkiladeenu waxa way waasici diiniga hawaa hawaa adduunyada inay hor ordaysa waana bidkeenaysa mar walba inay la dhaayna dhaco oo malaayiin dollar ama gaalo ama balaayo u gacan gasho hantideenii ah habeen dhawayna waatiyaan muhaadarada ka jeedinayay ihtiyaalaadka maaliga ah ee adduunka ka jiray inaga siday inoo saameysay marka waxa loo baahan yahay markii aad doonayso inaad mucaamala gasho ama ka qayb gasho intaadan ku tilaabsanin iska hubi shariicada oo haddaad aqoon leedahayna iska baad haddaadan aqoon lahayn fasalu ahli dhikri in kuntum la taclamun culimadu waad helaysaan waa idin la joogaan waa la xiriiri kartaan intaadan gelin iska hubso oo xaaraan ha ku dhaceen waxaan hadda caalamka ka jiriya internetka iyo ganacsigiisa iyo kambaniyadiisa waaweyn sida qaalibka gaalay ugu gacan jira gaalay gacantooda ku jira wax gaala gacantiisa ku jiriya ganacsigiisa sida qaalibka waa xaaraan saas daradeed baa culimada muslimiintu waxay yidhaahdeen gaal haddii la shirkoobayso shuruud bay u dhigeen waaba gaaladii waagii hore waxyaalaha caadiga ka ganacsan jirtay waa kuwan hadda 95% waxay ka ganacsadaan waa xaaraan waa adoo saa ugu marka in aan taas ku dhex tuurto tirahdo warwadaadadii may foto jamaaciye soo saaraan ah way aad tirahay hadir hanna lug goyn khayr ala ku sii assalamu alaykum dr khuli بسم الله موضوعات كان فوركسكا iyo waxyaalahan غالبا Soomaalida xilmi laan ma hayso sida uu sheekh uu sheegay mujtamaa Soomaaligaana dadka awamta markii la yiraado dadku waa qoon badan ay kamid yihiin dadka muslimiinta dad badan oo haajir meel waligood badiin lagu akhrinayo aan iimaanin culuma aan ka warqabin Soomaalidu laakiin xilmigooda ka buuxa intaan hadda saxwada iyo isu bilaabna xataa Soomaalidu hore odayaalka ka qabiilada iyo manhajka masaa'ishta korkay ka xafidsanay wi qaan maala waxa dhacday qoladii isku haysatay marka nin qoladi diyada dalbaay kamid wuxuu yiri ninka diye muqalladaan ninka rabna arabiga marka ajaabtiisa waxa weeyaan kelimada si u dhawaaqayso ay tahay muqallada yaani in adag tahay dhawaaqay ka muuqataa ninkii kale waxa uu yiri marka wuu dareemay waxa uu xadig leeyeen warta balni warta diyada warsakoode laakiin muqallada tan laga daayir bal horta bal meesha muqalladan ka reeb marka arrimaan Soomaalidu hadda Masar oo kale markii la joogo xubinka cawaamul muslimiin dad iska beeraleeyo oo iska falaaxin oo waligood diin la lagu barnaa ma iimaan kutubaa waagu hore waxaan ku arki jiray markaan Masar tagay cajaab ay soo baxay waladul faqir laa taallaman arki jiray oo waxaan jiray anaga Soomaali ilmaha faqirka xareysto waxbarto tacliinta ku fiican si wax u jiraan ilaa waxaa mujtamaac tabaqi awl tacliintii waa qaali noloshi waa qaali waxba waa qaali marka qofkan weligiisba waxa uu ahaa zabaal qashinka qofka ka shaqeeya meel hada masajid iyo meel xun lagu barto iyo madrasa wada saxiib waxaas weligiis daldalaya markaasan fahmay culimada warkii ay dhigi jireen ولد الفقير لا يتعلم ان رقم مجتمعنا لكم هذا بقد هذا هذه دبقات لو نقضوا دقاله سي كبخو تدنا اي دلك غلان وين نقن الا هذا دوكسي ما قال لك بخيا سامان دوكسي على القران كد مدارس ما حوغا فربر بقول كنتم دولار بس مرين مدارس ما حوملين هدو وا دحس ولد الفقير لا يتعلم دي حوغا دقاله سي كبخ سومالد مركز اسماهن لكن waxay waa dhaga adeg iyo mid kale Soomaalidu
waxa ma sii baara waxa loo shimida wuxuu sheegaa yoobsan warkii yoobsan waay marka midaa u sheegaa wal wada galaya aniga waxaan u maleeynaa arintan aniga hadda xamar waa tagay halkan waa joogay soomaalida hantideedii inay sabsan ay dhacantaan u maleeynaa waxaa lagu ogaaday dadka nimankan la hormuuday sheerar ay gashadaan dadku si xoogaa biilku uga hela qofkii lacag galo sanadkan waa la maxaa dhacay dadku sanadkii hore ay sheerarkoodii si xun intay u gateen oo hadda qof walba uu ku bakhayla marka hantidoodii iska dhaaf nus iyo thuluth iska dhaaf thuluthan ka badanaa hantidu dhuntay marka waxaa iyadoo xaar aan haddana waxa waa dhac waay waa ogtiin dadka marka lacag la dhiganayo bangi meel loo raaca leh rasiidi leh insurans leh dadku ummaddu meela dhigataa wax maaratay nin masaari aha nin daah ka gadanayay markaasuu yihi daahan muxuu baayan kulaha in meel lagu rakibo oo daahyaalku xayu rakib calahawaa muudha waxaan maadii kale wad ma ku rakib ma marka waxa weeye dad meel iska taagan oo qaaqlaan malaayiinan u dhiiba oo rasiid iyo meel loo suga adduunyada wax laga yaqaano ma ah marka soomaalidu fatwo kama maqna aqoona kama maqna ilbaxnimaa ka maqna amwaasha rasiid iyo meel aad ku hubsatay oo loo baahan yahay marka xoolo uu la iska tuurtuurayo dhiiggeeni waa raqiis waa la tuuraata la islaayay dowladnimadeeni waddanka waa kala baabiyey cirdigeeni waa raqiis gabdhaheena meel kasta iska yaacayoona hadda waxaa ugu dambeeyay magaalada aan kula yaabo mootooyinkii ay gaaladu ay wadeen gabdha intay xabadka saaran adduunkii wadanaya cirdigood waa raqiis xoolihiina waa raqiis waa lagu daba daray marka waxa weeye ma ahan meeshan culumo iyo cilmi iyo aqoon dar kan ugu jaahilsan waa uu yaqaanaa soomaalida been waayo waxaan waxa weeye caqli xumo iyo hawaraac iyo hebelaa sheegay hebelaa sheegay qofkaad weydiiso ee malaayiin anin hadda saaxiibkaya xaaskiisa London joogtay intaysa xagga aadan meelahan dukaan wax xoogaa arusa 20,000 waa laga dhacay kusoo guurilaa eberkood qof walba inta malaayiinta laga qofka ugu yar usraan wax laga dhicin lama arko aniga marka ugu horeeya oon maqla waxaan ihi waxaan waa xaaraam waana dhac waa yaa waxaan waa dhac waa marka soomaalida ikhwaani culimmada eedinina kullu shay cindakum rakhiis addiin rakhiis walbilad rakhiis walmar'a rakhiis walcirdu rakhiis kullu shay rakhiis maalkiina waa lagu daba daray waxaan noo xafida lama arko marka caqli ha la yeesho ilbaxa la noqdo wallahu aclam su-aashii baa insha allahu tacaala saa-ilkani wuxuu leeyahay ijaabka iyo qabuulku ma waajiba caqdiga marka la xidhayo nikaaxa iyo guurka ijaabka iyo qabuulku ma waajiba ma laasim baa marka caqdiga guurka la xidhayo nin baa guurinayay gabadh halkuu ka odhan lahaa waxaan kuu guurinayaa hebel hebel ayuu yidhi waxaad guursatay kadibna kii kale ma odhan waan aqbalay marka muxuu noqonayaa caqdigaas haddee nikaax waxa xukuuma siduu ku ansaxayo waa curfiga iyo sharcigaba dee curfigana haddii la yaqaano qofku inuu maaragtay ilaa weligu asagaa wilaayada iska leh imaa weligu inuu marka uu ijaabka keeno uu yidhaahdo gabadheenan kuu guuriyey ee ma aqbashay asna uu yidhaahdo waa aqbalay ama uu yidhaahdo asagu gabadhaadi ii guuri waa kuu guuriyey waxaas wixii aan ka dhexeynay waxaa haduu ilaada gabadheenaad guursatay dee wuxuu ka hadlay khabar maadi ah oo been ah goormuu guursaday soo maaha marka waxa weeye caqdiga inshaa wax la yidhaahdo waayo inshaa waa maxay hadal aada bilaabayso marka dee yaa wax insheynaayo qofkii asagoo arrinta lahaa marka waxay bictuka ma garata waa kaa ibiyo soo maaha tanazawajtuka ama ii guuri waa kuu guuriyey marka wixii waxaas aan ahayn annaga de curfigana kuma naqaano kutuna kuma naqaano
dadka qaarkood waxyaalo iska sameeyaan maalin waxaa dhacday nin aan kulli aan fiqiga akhrisan ama gabar uu guursanayo odayaalkii markay gabadhii ay dooneen gabadhaas na siiyo waa idin siinay oo yidhi khalaas faatax walallah nin gabadhu ha marisan guri ha la geeyey hadhowaa dadka dhamaday landanay ka dhacday arrin dhacdo oo waaqaca waa soo maaha marka arrimahaasa laga fiirsado sababta waxa weeye sharciga waxaa la raacay shayca sharciga iyo curfiga nikaaxu sidii carabtu u yaqaaneen ayuu maanta ma arkaysaa uu sharciguna u sugay marka culimmada wax ku dari kara insha allah taala. Laba su'aalood soo dhaaf. Saa'ilka wuxuu leeyahay wuxuu yahay xukunka iskuulada gaalada oo aan wax ixtiraama u haynin xijaabka iyo salaada oo ardaydii aan siinayn meel ay ku tukadaan, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna wuxuu leeyahay kareemada, barafuunba uga jeeday kareemada ay ku jiraan alkohoolku ku jiro maxaa xukunkooda noqonaya? bismillaahi raxmaani raxiim. Salada iskuulada gaalada, iskuuladu waxaan filayaa waddankan aan joogna dee waa saddex qaybood, kuwa mawaadan wasaaradda waxbarashada lagu dhigto, kuwa ay muslimiin leeyihiin, kuwa hay-adaha gaalada iyo kristan iyo leeyihiin, iyo kuwa guud oo dowladdu leedahay oo dadka ka dhexeeya. Iskuulada hay-adaha gaalada iyo kristanku ay leeyihiin iyo kaniisaduhu in badan oo ka mid a maadada lagu baray qaybta diintu waa kristanka. Intay ku yidhaahdaan iskuulkani iskuul diimeed maaha, yaa haddana ama cashir ahaan ama camal dhaqan ahaan ilmaha loogu barayaa, subxii bay istaagayaan, waxyaabaha qaar bay qaadayaan iskuullada qaarkood. Markay cuntooyinkii cunayaan dhinacyadii saddexdeysta loodee la taaban jiray baa la barayaa. Markii waxa la samaynayo waa la ducaysanayaa baa la barayaa, iyo jesus iyo waxbaa la ducaysanayaa. Dhacdooyin aad u fara badan baa ka yimaada, ma jirta intaan u ahay baahi loo tago oo iskuul kaniisadeed ilmo loo geeyo oo bannaysa ma jirto. Waxbarashadii aad rabteen kuwa ay muslimiin leeyihiin oo gabdho laguna asturan yahay salaadahana la tukanayo, haddii cunto la siinayana wax xalaala la siinayo, haddii wax diina la barayana diin islaam la barayo, yaa buuxa meel walba oo yaalla. Sa darteed ma bannaana ilmaha iskuullada kaniisadaha in la geeyo wiil iyo gabartoona. Salaada ma ha loo diida ama ha loo ogolaado kala qaad ma leh. Dhaqanka meesha ka jiree la barayo, wixii kaniisaduhu ay u dhisteen iskuulkana u furteen inay tooda fidiyaan wey. Nin akhyaarta magaalada ka mid ah wuxuu igu yidhi xaaskiisaa wiiluu dhalay geysay iskuul, iskuulka waa sekulaa baa la yidhi oo diin maaha. Maalinka dambe cashire diina loo dhigay. Hooyadii waa orodo, way u tagtay maamuliya, waxay tiri iskuulkan soosaan namaada dhihin haa, waxaana ilmaha u dhigtay wuxuu yahay. Wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiiyey adigoo soo muslimitid ahaa, dee iskuul adigu aad awood dowladood maamusho jirto waxoogay markii raashinka la kariyo waxbaa lagu daraa soo ma dhadhankiisa saameeya, wax dhadhanka aad u dhexraaciso diintaada miyaad ka dayn lahayd buu ku yidhi. Waxay ku tiri maya intaan baan sameeyey yuhi aniga intaan sameeyey intaa wey. Marka cusbaa looga dhigi
caruurtu waa ammaano, ilaalintoodana waa idinku waajib. Ilaahayna quu anfusakum wa ahliikum naaran buu yidhi. Ilmahanaad meelahan kaniisadaha geynaysaan ka daaya. Ilmihii waxbara, kuwa muslim leeyihiin baa meel walba idiin yaallo idiin buuxa. Maxaad ilmahaaga kaniisada iyo ciise ilaaha in la baro aad kala dooni? Ilaahay taa ka yaabtaan. Ilmahan aakhara waa la isweydiin doonaaye meelahaad geynaysaan ka daaya. Su-aasha labaasha maxay ahayd? Waxyaabaha maadooyinka alcohol ku jiraan kareem kaliya ma ahane, barfuunaa jira iyagana soo ma jiraan. Laba arrimood bay ku xiran tahay maadada alcoholku, labadaana waxay isugu iman doonaan. Ma alcoholku ma nijaas baa mise ma ah? Hadduu nijaas noqdo, goormuu nijaas noqonaya? Waxaana ka horeysay intaas waxyaabaha alcoholku ma maandooriya mise ma aha? Qoraalka ugu qiimo badnaa aan akhriyay wuxuu ahaa doctor Maxamed Cali Albaar, baxthigiisa alkuxuul oo cuntada iyo dawooyinka lagu daro. Wuxuu qaybiyey saddex qaybood: hal maandooriye ah iyo labaan maandooriye lahayn ee sun ah. Waxyaabaha sunta ah waxbay dilaan, laakiin ma dhalaan maadada maandooriyaha. Hal midina, hal noocna waxay yeelataa maadada maandooriyaha. Majaladii Majmucu Lfiqhi raabitada lagu taabacay baxthi ilaa 700 beesh u dhexeeyeen hoon maktar ay u dambeysay. Haddii la yidhaahdo haddaba qayb aan maandooriya noqon baa jirta, xaaraantinimo ma ahanee baabu najaasa ma yaalo? Baabu najaasa hadduusan olinna, isticmaalka xaaraantun baa xaaraan noqone, kareem iyo cadar baa nijaasoobay, iman mayso. Qaybta maandooriyaha noqota waxay farac ka tahay xukunkeedu khamrigu ma nijaasaa mise waa xaaraam kaliya. Waxyaabaha maandooriyaha waxay isugu jiraan laba: kuwa aan muran ka taagnayn inay xaaraan yihiin laakiin aanay nijaasa ahayn, oo wax kasoon sida biyaha ahayn, xashiishadaa kamida, kuwa geed ahaan loo beera iyo kuwa budada ihiyaa kamida, iyo kuwan khamriga lamidka ahee waxyaabaha dareeraa oo khilaaf iyo muran ka jiro. Haddaan dhahna waa nijaasna, baxthi kala imanaya. Haddaan dhahna najaasa maahe, waa xaraam sida culimo badan qabaan, daahirka nusuustan aniga iila dhowna, ida nijaas maahe waa xaraam. Sa haddii la yidhaahdo kareem iyo cadartoona kuxool yaroo percentage lagu daray waxba u dhimi maayo. Halka haddaan ka gudubno fiqhan oo niraano maadada alkoxoolkii waa maandooriye, nisbada maandooriye ay ku noqoto nisbadu saameyn ma leedahay? Percentage-ka ku jiraayo saameyn ma leedahay? Waxaan ognahay maadada maandooriyaha marna way yar tahay marna way badan tahay. Qadar maandooriya haddaynan gaadhin wax ma xaaraantinimayso. Cuntadii casiir baa la samaysan jiray xilliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casiirka waxaa loo samayn jiray dee warshadahan wax isku shiida ma jirin. Naqci wax la yidhahdaa la samayn jiray, biyaa la dhigi jiray weel, cashuur iyo lamida timir iyo zabiib iyo waxbaa lagu dhex ridi jiray. Waxoogay baa loo dayn jiray intuu ku radaya si fiican biyuhu ugu jalcayo, kadib baa la walaaqi jiray, kadibna waa la cabi jiray. Saddex maalmood baa loo ogolaaday, waddan kulula waa joogeen. Galabta saddexaad hadday dhaafaan waa la daadin jiray, waayo subaxa dambe karkiiba wuxuu gaadhi jiray heer maandooriye. Laakiin maadada karka samaynaysa inta ka horeysa way soo socotay. Hal mar un bug wax yidhi ma aha, wax soo karayay bay ahayd. Lidaalika waxay fuqadu ka hadlaama qadarka wuxuu hadday maado ku dhalato uu soo karkaro oo firfirka soo kiciyo oo kulaylkii kaxooliyaadku uu soo bilowdo, laakiin uusan karku gaadhin halkuu maandooriye noqon lahaa ka maada ahaan, qadarka taxriimka ma gaadhsiiyo. Markuu gaadho bay qadarkii taxriimku gaadhaa. Laakiin haddii maandooriyihii uu gaadho, markaa yaraan iyo badnaan lama kala saaro.
دينو نراهنو نسبداً كتيرتاي هدا هدي لا استعماره نسبة ماندورية نقطي متهي بعد الخلاف كفقه قاصامينه لكن اللي صح الأقوالي إن ما دنا الكحولكو أين النجاسة هيموي دنا النجاسة ما هنرانا نم صابون كدر أما كريم كدر أما واحد كدر تا عذر كدر وحبه ما دميسو وحاران عنيتان يعبيتان لكن نجاسة ماها وبالله التوفيق. قبل قبدي إن شاء الله تعالى سؤال واسوق قبل قبيننا سؤال شو بدنا مساء الشيخ معاه عبد عمر الماويديننا دتكن قال هذا يعني لدقين نهاي هدينا ندعو قرسينين محاكا إيمان كرو ديباته بسم الله دعوة فافنت هذا يو إن دت كلا قرسيو قال هذا توحيد كلا قرسيو مسلمين تنا دنبية يحمان تلوغة ديغو خير كان لغو بوريو الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ومسؤولية ومدني أي وضلادة كنتم خير أمة أخرجت للناس سيقود وإنك رحيسا سيقار نوح الرواكوح إنك إنك ميدا إنك سوتاكت ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير إلى آخر الآية هذه مركة مسؤولية دالة ضيعوها وضعتك قال ذاها ودينة إن لقارسية تهي أي نكا قابلنو إثمي يدن بباك إيماني وأنا ليسو قبصانيها إثمي قاي يدن بقاسي نوح الصامين يا عد كستا وهوشا وحكا قبان كرتي وكا قابل السي ودو علمي هاي نكي علمي لغا هكا قابيو دينكي لقالها لها هكا قابيو أديني كي ماذا حدا يود هشتي كجابيو، إدكستو أو كجابي سي، أرنتاس إن مسؤولية ده أي صار نيدن بيقيبك ويا لنا، وحنا لقي أبادت كاس إن آخره إله إنه قد عويا، مركا دت كدين تال جارسيو، توحيد كهال جارسيو، إن يسوع إسلام هو يفضل داي، قريه إنك وضع شقيان يعني، حفيسية دي كمبيني دي نوع شقيان. هذه أينو محوها هي الدين تجارسين وينو إن لينو عقاب ده كريس عقاب حتى آخرين الداهمة تجربة سيلو ورمال تجاي مركز سومالي السيلو تجاني حول حول جيل البحر يودا قام بادية سيلو مقالة السيلو مركا لمن كان قاقون اللي يرادم حياة تركانا ده iyo kuwan waxa soo kala inta isu baheystaan bay geel ka dhacaan oo laayaan nin odaya markay iga taariikhiyo wuxuu ugu yiri Soomaalidan geel laga dhacay turkaanadu leeyneeso xuquubadii turkaanada haysa buuri sababtu wuxuu yiri Soomaalidu ganacsatay ahayd isiyelo waxa looga talin jiray noodistan Soomaay waagi hore yani adan agii gumeysti aadanka marka Soomaalidu wuxuu yiri intay halkan badeeca kaga rartaan turkaanada ayay waxay ku geysan jireen ila Soomaaliya way raranayaan sida muxuu ahaay geelasha iyo awrta iyo loorrot bay u raran jireen hal kelimo tooxid u meen sheegin buuri way ugu shaqaysteen Soomaa galnimadiina way u daayeen ما أنت وحيد ما أنت هذا إسلامي الله هي ضد ولا الله هذا جرب تاعهم بين الله يب لكن إني جيل كذا وحاك يعني توحيد كي بين الجارسيني بود أدويهم بيوش قيست إننا قلنا صدق كل هذا يوم وانكوش قيست إن أدوان بوش قيست إنه إن المسؤولية دي دين تي توحيد كجارسين وحدا يكرتين الله ينقو صليده صو عقوبة ينقو نقطها بركول الليل هوش على المسؤولية دي حيل نقطع لهواي إذول بهيس كحيل صارته الروح صو إسلامي لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر نعم أدونك وحك قالسا متشرو إنه هل روح إلى سوك كاردنا صو إسلامي هذا بين أبضان تاهي مركا مسؤولية دائي حلقاسي
أين قادنا إن شاء الله تعالى أن أكد ذلك. جزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله. جزاكم الله خير وشيخ أود ميسو أشرتوا مهم وهي حيالها الجرينة أرتو كفر قوك الأذقي هاي أدودو كفر قوك أذقوا كفر رجل بيتك وكفر يكو قصب بايان مع الإلمها ينفت هذا ضد كان هذا كان ليان كان ضد مارتي شعبك عدائيين معهن ضد سكبيس فيلو اسكان بذيادو هاي الصومالي الوحيد أركان ضد إسكوبيدا بيهين أين إسفهم كران مركا إن إسلام كلا جارسيو واللي وكوذي إسلامنا ما أنت ماركيسا هديلا نقالي كر أو لو كالمي كر مارتي لو كالميو سي إسلام نمذو ذي وهايستان تاسا آدي آد مركا أولا أكسن وحيالها لما كان حضاري مذاهي إسلام كإيميل كسيكو قارسين وصمالات وقد دوينيهين عيوذتكو يلح قلان ديوي كقور سدان ووالق مالي مركاسي ديذت كان هذا الأركيسان وماركتي حيبه ديكان ومباسة ديذت كاس أما حماليين تيوالح قلان وكقور سدان عربي كليغة حوالا كحد مدى صمالي ذو عنصر ماركتي حقا لنا الصحيضة إنه يهي مركا هدنا هذا مبرح هايو يعني هذا قور كذا هلو بضيه لكن دينتا إن لو مارتي لو لقارسيو كي إسلامنا ما أنتم أركيسا لو كالميو وانا سيدا أشيخو أشيغو داد كان وادد قلول كودي والا لشقريستا والا لدقين يهي داد هدا عدائيين وهدا عدو تنمدن ايكم مقتماهن ضد دينتنا احترام مارتي معلمه كلها احترام وكجروه مركا إن مارتي نحمد أسن لغو شكريه وإيقنا لو قرقارو أسيو شوخ الشقاد وفي عن تبارك الله فيه. إن شاء الله تعالى وختمنا إنا واقب قبيسنا إنا مسؤولية داسي ومسؤولية دمان مجتمع عودان سارن كارهان dalin yaradiina jaamacadkii baad la dhiganaysaan iskooladii baad la dhiganaysaan xafiisyadii baad la joogtaan kemeriyadii baad kala shaqeynaysaan qofku marka uu luqo ahaan ay is afgaranayaan dadka laba waliba inta ay isku luqada tahay ummada kale way isaga dhow yihiin marka dowrka idinku qaata dhalinyar ahaan ardayda jaamacadaha idin la dhigata gaadhsiiya kuwa iskuuladeeda la dhigta dacwada gaarsiiya kuwa kimaniyada ka wada shaqeysaan gaarsiiya ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala tawfiiq inu waafajiyo allahumma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha allahumma inna nas'aluka iimaanan kaamilan wa yaqiinan saadiqan wa qalban khaashican wa lisaanan dhaakiran wa rizqan dayiban wa camalan mutaqabbalan wa cilman naafican wa jazaakum allahu khayran ما نقول السنة دوديني وقدم بيسي إن شاء الله تعالى خيرك يوناك هل لو ترتمو سيدا ندواتك أي محاضراتك قد أصوى حادرتين دروس علمي إيو هدي له يكون يا خيرك لما أنها لقوة فائدة يستو وجزاكم الله خيرا